waxaa nasiib darro ah oo waxaad looga xumaadaa oo waxaad looga xanuunsadaa iyadoo ramadaan la joogo oo tobankii dambe la joogo oo cibaado iyo khayr in loo jihaysta la taagan yahay. Kuwa kuraasta ku dagaalamaya oo jiifada iyo meydka dalmayda iyo bakhtiga siduu nebigu ka cabiray sallallahu calayhi waalihi wasallam, adduunyada oo dhan buu nebigu wuxuu ka cabiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, orgi fool xun oo dhakan oo bakhti ah buu nebigu ka cabiray sallallahu calayhi waalihi wasallam. Adduunka oo dhan waxaa yaal orgigii bakhtiga ahaa ee dhukanaaye foosha xumaa, mijintiisii oo haddana caydhiin ah, kuwa ku dagaalamaya ee haddana ramadaan jooga ee tobankii dambe jooga ee halkaasi ay ka gashay wax laga naxo waa. Kuwa ramadaan iyadoo la joogo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala intay gacmaha saaraan dhaaranaya, markay kitaabka ku dhaaranayaanna afartii jeeb ee laaluushka ay gashan lahaayeen waa u tolo yihiin. Codka yaad ka gadataa yaa kuu lacag badan, laaluushka seed ku qaadataa, lacana allaahu araashi waalmurtashi, ka bixinaya lacanadii ha ku dhacdo, ka qaadanayana lacanadii ha ku dhacdo. Kitaab Ilaahay buu gacanta saarayaayoo dhaaranayaa, go'aanna waxa uu ah oo markaasi qalbigiisa ka go'an inuu laaluush qaado, jeebabkii baa u tolan. War ummad saasa seebay u guulaysane, waa ramadaan, waxay ku mashquulsan yihiin xilligay cibaadaysan lahayeen ilaahay baryi lahaayeen, ayay waxay ku jiraan hardan iyo looltan iyo dagaal iyo hebel iska dhici iyo hebel naac iyo nin jeclaysi. Bal adugood kuwa ayaa waxaad iska rab dhigtaa, kuwa ilaahay tabaaraka wa tacaala baytilmaqdis ku xaraysan ee ictikaafsan ee muraabitiinta ah ee iyagoo laabtoodu bannaan tahay gacmahooduna eber yihiin ciidamadii Israa'iil hortaagan oo ilaahay gurigiisa ka difaacaya, bal adugu labadaa suura isgarab dhig yaa, bal labadaa suura isgarab dhig aaway. Dadna aakharay aadeen, dadna adduunyay aadeen, abaalku inuu kala duwanaadana waa xaq. Markaas ilaahay tabaaraka wa tacaala ha loo noqdo kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala in loo soo saaro miiska, in lagu dhaarto beenna loogu dhaarto, kadibna meeshaa lagaga dhaqaaqo xafiis madaxweyne iyo mid maxkamadeed iyo mid baarlamaan, aan dib dambe loogu arkin. Maalika beenta lagu dhaaranayana lagu garaaco, sacabka lagu garaaco, maxaad u ihaanaysanaysaan ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala? Maad meelihiina been ku dhaarataan, maxaad kitaabka ka soo doonteen? Madhaq kuma dhaqantaan, dastuur idiin ma aha, dowlad kuma maamushaan, kuma kala baxdaan, dasaatiirta reer galbeed iyo qawaaniin reer galbeed baa idiin yaalla, maxaad kitaabka Ilaahay xaaladda iyadaa u ihaanaysanaysaan? Waa wax cajiiba wey. Waa ramadaan, waa ramadaan. Ittaqullaah, war Ilaahay baa loo socdaa, war waa la geeriyoon, war waad wareerteen. Sidaas daraaddeed baa dhaartaasi beenta ah marka la galo sayi'aadkana laga dambaysiiyo, wixii halkaa maray oo dhan cimrigooda waa wareersan yihiin. Bal adigu fiiri, cimrigiisa waa wareersan yahay, wayna wareersan tahay. Midba mid bay u dhiibaysaa, wareerba wareer buu u dhiibayaa. Tawbad male, soo noqosho male, kursi sii raadi, helad la sii xullow, dagaal sii gal, aafa sii jiid, sii fogow, ilaa marka dambe ay taadii kuu timaada adoo meel xun qasanaya. Xaggee lagaa raacay? Qufacday, laakiin meel lagaa raacay ma ogid. War Ilaahay ka baqa, war tawbad keena, war Ilaahay u laabta, war xaaraanta ka fogaada, war bisha iyo fursadda ka faa'iidaysta, war Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmaadkiisa iyo naxariista degaysa hoorsada oo Ilaahay u noqda tabaaraka wa tacaala. Sallu wasallimu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin, allahuma salli wasallim wabaarik cala cabdika wa rasuulika muxammad wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, warda allahuma can asaxaabati waattaabiciina wa taabiciihim waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Allahuma inaa nas'aluka alhuda waattuqa walcafa.
العفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.